aniga oo ah Cabdiqaasim Haashim Ayis madaxa hormuudka department-ka beeraha ee agriculture and natural resource management jaamacadda Francophone University ee maanta waxaan jecelaystay inaan la wadaago dadweynaha reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba ee department-ka beeraha oo fursado cusub soo bandhigaya siyaasad awgeed waxaan jecelaystay dadkeena jecel barashada agriculture-ka ama natural resource management gaar ahaan ardayda sanadadan dugsiyada sare ka baxay inaan moogtahay aan fursadan ugu yaboho fursadan iyo ah barashada agriculture-ka iyo ama natural resource management kulba sal taqaanid waxaan ku sharxi doonaa fursadaha ka banaan jaamacadda la jecelaystay ama aan jecelaysanay inaan la wadaagno ardayda ama qof kasti oo danaynaya barashada agriculture kulliyaddan beeraha ee jaamacadda Francophone University waxay dhammaan qof kasto danaysta ugu baaqaysaa danaynaya ugu baaqaysaa in ma garanaysaan aw isu soo diiwaangeliyo oo ma garanaysaan aw barashada agriculture-ka halkan ka bilaabo jaamacaddu waxay ku diyaarisay oo ku haysaa dhammaan agabka beeraha oo kala duwan oo casri ah agriculture marka hore waxa weeyaan barashada dhulka ciidda climate change-ga water-ka iyo ma garanaysaan livestock oo sida caadiga waxa loo yaqaanaa agriculture waa barashada nature-ka sidii loo maintain garin lahaa ama sustainable looga dhigi lahaa ayaa loo yaqaanaa agriculture dadkuna cunto la soo bixi lahaayeen loo dhaqan lahaa xoolaha iyadoona deegaanka la saameynayn haddaba barashada labada sektor ee agriculture-ka oo isugu jira livestock and crop production maxay kala yihiin dhammaan qofka soo diiwaangeliya ama ka qayb qaata fursadan jaamacaddu ay bixinayso wuxuu access ama fursad u yeelan doonaa inuu ka qayb qaato ama uu barto crop production oo isugu jira agronomy-gi oo dalag kasta oo magaranaysa jaamacaddu maadaama ay beera leedahay oo open field ah loo diyaariyay agronomy buu baran doonaa qofku wuxuu baran doonaa agricultural engineering baanu haynaa waxa kale oo ni haynaa farm manager oo qofku ku takhasusi doono dhammaan wax kasta oo la xiriira food security-ga climate change-ga ma garanaysaan watershed management environmental management oo qof mustaqbal ku takhasusi doono marka hadda jaamacaddu waxay ardayda ugu yaboohaysaa kow waxay ni diyaar ah soil lab-kii waxay ni diyaar ah open field-kii oo moogtahay train arday ku qaadan doonaan oo si moogtahay casriyaysan loo baran doono hydroponic oo iyadana aanan jaamacadaha Soomaaliland ama Soomaaliyeed meel kastoo inka soo joogtaba aanan laga aqoonin oon soo kordhinay waxyaaba badan ayaan moogtahay iyagaa nagu haynaa agriculture marka laga yimaado ardaygu afar sano wuxuu ku qaadan doonaa ama saddex sannadood wuxuu ku qaadan doonaa dhibaarmanno anagana hadda ku magacaabi doono kulley xareebaad inaad wax ka taqaano waa suuragal agronomy uu qaadan doonaa kow soil science uu qaadan doonaa entomology oo qaadan doonaa horticulture plant pathology oo ah xanuunada dhirta ku dhaca ama hadday yihiin insects ama hatan bastis ama kuwa bacteria keentay ama kuwa virus keentay ha ahaadaan dhammaantood pathology oo dhan ayuu ardaygu qaadan doonaa afarta sano wuxuu kaloo qaadan doonaa horticulture buu qaadan doonaa barashada flower-ka iyo fruits and vegetables oo siyaabo kala duwan ardayga u qaadan doono wuxuu kaloo ardayga u qaadan doonaa crop botany oo ah crop function and structure ama crop physiology waxa loo yaqaano ayuu qaadan doonaa oo si practical ah ardayga u qaadan doono ama si wuxuu qaadan doonaa oo kale agriculture natural of the crop ayuu qaadan doonaa oo crop sidoo u samaysan yahay functionkiisa physiological anatomically waxyaaba halkaas u qaadan doonaa waxa kale oo uu qaadan doonaa ardaygu oo halkan noogu diyaarsan genetics and plant breeding waxa weeyaan kulliyaddaas isna casri ah soo kordhinay genetics and plant breeding waxa weeyaan barashada genetically dhirta sidii loogu bedeli lahaa haday tahay dalagyada dhihiin kuwa xanuunka ama ogtahay u nugul si looga dhigi lahaa kuwa xanuunka adkaysi u leh kuwa ku bislaada waqti dheer si looga dhigi lahaa kuwa xilli gaaban ku kora iyo looga dhigi lahaa adu genetic engineer dhammaystiran ayuu isaguna naga qaaday ardayu naga heli doonaa agriculture extension baas aan siin doonaa oo ah cilmiga beeraha sidee loo gaadhsiiyaa dhulkeena beeraleyda ee wax soo saar kale beeraleyda sidee loogu tababaraa cilmigii beeraha
sida iyagu soo baris ku caawiyaan iskaashatooyin loo sameeyaa sida ma garanaysan loo baraa knowledge ka xanuunada soo dagaalamay lahayeen seerarka quality si loo gaarsiin laha sida iskaashatooyin ka dhisan meelaha magaalooyinku ay moogtahay ku yaryihiin ama ay ka fog yihiin ayaa iyadana moogtahay aan soo kordhinay waxa kale soo kordhinay allahumma salla ala sifoon agroforestry annaga oo abuuri doona ama ardayda bari doona sidee hal mar loo soo saar laba dhinac si looga faa'iideeyo agroforestry waxa weeyaan koow dhulkeena dhuxusha ay saamaysay si loogu soo celin lahaa forestry hoostana looga beerin lahaa dalagyada fruitiska looga beeri lahaa ama vegetables oo waxa ardayga bari doona sidoo fursad looga heli lahaa dadka loogu toobari lahaa tusaale ahaan marka dalagyo aan soo korino mango oo kale sidoo qofka uga soo isnaa looga hoos beeri lahaa dhir kale sida potatoes oo kale fruitiska nuxiisa kala duwan oo kale waxaa kale oo moogtay aan soo korinay environmental science oo qofku isna uu si gaar u baran doono deegaanka nolosha sida uga suurta gashaa sida deegaanka looga dhigayaa mid dhowrsoon oo moogtay sustainable agriculture statistics baa aan soo korinay oo research badan waxaa kale soo korinay waxa loo yaqaano farm power and machinery dhammaan mashiiniska beeraha loo isticmaalo xoolaha loo isticmaalo kaasoo dhan rural sociology dhammaantood aanu kala saarsaaraynin jaamacadda francofanon kuliyadda natural resource management ama agriculture waxay ugu baaqaysaa qof kasta oo danaynaya barashada agriculture ama sa u taqaan natural resource management inay ku diyaarisay agabyo kala duwan fursado aanan moogtahay intooda badan dhulka ay ku yaryihiin qof kastana obin u tahay inuu soo xaadiriyo halkan in ka bilaabo biidnillaahi kariim waxaan moogtahay anoo kuliyadda natural resource management hormuudkeediya qof kastoo danaynaya waxaan ugu baaqayaa inuu soo xaadiro oo isdiiwaan geliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu